بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سمي الله نومر كل بعد يا رد أي سومالي كسرتها وذاك علسي يا بواندق أو سومالي وشوا بيك سر وهذا بواندق أن تنكر رينو. أوكي. هاي ستين اللي بحيده هذا وحق رضو رقد ما قد ناصر يدير بيدين الحياة تعودين رسول كي سعود كي سيدو تكيني كدور كتاب مين الحق ودا شيء هاي سكون طالي لافتها مدى بالله تعالى ذاك تشوكتي تاوانا يصنقو يان تاتو قادني مرة بات سودك يشحن لنتبتك أهو دو تدفسية كتشوك بوكا قاسي ترغاي توريس موت بنادوي ملكو دوما سرقعو سيديك ملكو عيو ملكو فاكو تاكيرو أدي وضو القاب بلان تخرر هروقة بي كل سودي بشوك سدو ما دمع ورسا الله بوان دكس وعم بوغو تشوابي ميل بحيو كلا نخن نخان دعوادي سعود كرسول كدو تاكو دوغي كلا هم باتها نغونا نبولي وحاكرا لو شاقي هاي دا دولستي يا هوا دا مدار دا سوماري لان اي هوا دا كعيري ساي ديارات فلاي دوباي اه او قصو كعيري تاي دوباي سنمر كانكو سعودي مغالا دا سمو قدشو iyo da oo la sheegay in diyaaradaasi ay dalka Dubai ay ka soo duushay dib ugu noqotay kadib markay Soomaaliland markuu sii seenay hawada soo dulmari karin wax diyaarad oo ay xamar u socda de guliyo gobnimada la yeeso Soomaaliland ku ilaaha Soomaaliland hawadeedu ma xukunto shibta ku bacsanana xan ka arkaya way idin ka arkaya tii labaad waqti qaramiga hawada laga celiyay guliyo gobnimada Soomaaliland oo muqaalkan meel fog gaarsiiyo subscribe saladan ku aan si share gare like gare كومنتي كان رأيي كديبو مقال كنا ميرف غارسي ميرف حلبان غروج أيه يدي أنا جي حمر بود يدي بنا كده حي يي حبض أيه نسقى فكرنا ساسو حيدي حلبان غروج حبض ما نسقى فكرن بود ختم قلاص حبض يتقن ده أنا بده ما يقنن مكتوب قلاص بلا ضم برا رسوم رديه لا يسوقن تحيي مر بس كهربان رد وده كان نقول يا جبني من رجينا anka kala shacabka Soomaaliya ee ka gudooday arna ay sheegeen Ethiopia ay Soomaaliya heshiis soo saahan la gashay isla markaana ay shacabka u sheegin shacabkan xilli marka la kicinayo badno ay dhalana kicinayeen inta kale laakiin waxa shaqtan waa kun ku soo dhawaada heshiiska afgaradka ee Addis Ababa bishii December 2023 ka xukuumadda kula saxiixday Ethiopia uu dhigayay in la iska kaashado dhinacyada militaryga la dagaalanka argagixisada iyo sugidda amaanka badda dalal shisheeye oo ay ka mid tahay Ethiopia oo hadda aanu ishayno heshiisyada lala galay waxa ka mid ah nasiib darro heshiisyo la xiriira iska kaashiga amaanka iyo muxuu ahaa isla amaanka bari iyo badaba Ethiopia oo la og yahay in ay rabto in ay qaadato dhulkeena iyo badeena in heshiisyo noocaas lala gala halisteeda leeyihiin haddana waliba loo soo bandhigay waa shacabka Soomaaliya xildhibaanada ayaa sheegay in shacabka Soomaaliya la isugu yeero marka loo baahan yahay balse laga qariyo heshiisyada muhiimka ah waxaan ka digaynaa in shacabka Soomaaliyeed marka loo baahan yahay la yiraahdo kaalaya soo banaanbaxa dulkiina difaacda haddana laga qariyo heshiisyada la galay shacabku waa in la horkeenaa heshiisyada la galay si ay u arkaan oo baarlamaanka looga doodayo ay u arkaan ay marqaati uga noqdaan aadna xibidin sheeg message kaamus ana markana dad maraha yaacyaacdana Soomaaliya waxa ku yeeri meesane marka la Soomaaliya kuma caalada la yiraahdo maraha yaacyaacan xaytooda uga tashan way ya waad yaabaysa tooda ka tashan ma yeen Soomaaliya marka xoo ko dhalaa maraha yaacyaacan calan shaydaan qaataana meelaha boodbooda guri gobnimada la Soomaaliya dhan taxwa ka tar meesane hadar miin Saudi ilaaha gudayaan leeyahay waa markii labaad diyaaradda labaad ee wada kiciliso diyaarad flight Dubai ah oo kasoo kacday Dubai isla markaana u socotay magaalada si xamar ayay Soomaaliland maanta wada kicilisay isla markaana dalkii Dubai ay kasoo kacday dib ugu noqotay ee guriga gobnimada la ismuurida barakeysan Soomaaliland muqaalkan si share kare subscribe saar sina like gare meel fogna gaarsi adiga jumurida Soomaaliland ka naxane meel fog gaarsi maanta muqaalka كل يوم بنبتدي بريد السمر الآن.